dadka ku dhaqan xaafadda maraaq ee ka tirsan magaalada oodu weyn ee xarunta gobolka dadmadheer oo maanta la hadlaya telefishinka caalamiga star ayaa waxay cabashooyin kala duwan ka muujiyeen xaaladahooda nololeed waxaana ay sidoo kale farta ku fiiqeen maamulka gobolka iyo ka degmada oodu weyn taasoo ay sheegeen inaanay haba yaraatee aanay ka warhaynin xaaladda ay ku sugan yihiin dadka xaafaddani waxaanay sheegeen inay xaafaddani ku badan yihiin dadka danyarta sidoo kalena waxay intaasi ku dareen waxbarasho la'aan sida awgeed waxaan ku aasayna hadday noqoto maayanka hadday noqoto bari saabka hadday noqoto bari saabka xigeenka dhammaan madaxda gobolka dadmadheer waxaan ku aasayna in xaafadahan aada hoos loo eego oo dib loo isugu noqdo oo bal xaafadahan waxa ay yihiin iyo halkay joogaan waxa ay ku sugan yihiin hadba la ogaado waa xaafado ka tirsan dee gobolka dadmadheer maaha xaafado qaxanti ku yimid mana aha xaafado imika ku soo kordhay meesha waa xaafado jiray waa xaafado meesha lagu ogaa sidaa awgeed hadalka badin maayo waxaan ku aseynaa madaxda gobolka dadmadheer xaafadahan inay soo gaadhaan guddi loo soo diro bal waxay ka tirsan yihiin intay yihiin la soo ogaa dhowr iyo toban qoys ka kooban ilaa afar iyo toban qoys meelahaas marka waxaan nahay xaafad magaalada ka tirsan marka berigii hore dee guddi xaafadeed baa jiri jirtay guddiyo deegaan baa jiri jiray marka intii ay abaaruu dhacay waxaa lagu wareejiyo gobol baa lagu wareejiyay maamulka iyo wixii hay-adu keenayay wixii dowladdu keenaysay wixii gobol baa lagu wareejiyay gobolkiina waxaa jooga dad yaryar oo aan dee aan dadkaba aqoonin qofka buka iyo qofka baahan iyo qofka waxhaysta midna kala garanaynin marka nahawarna xaafadda nala soo eegana waa waraaqa soo qoranay ahaa waraaqa markan qoranaa daaqad marka dad yaryaroo aan dee mas-uuliyiin ahayn oo yaryaro caafimaad lagu xareeya meesha dadka waaweyno maba yaqaano maba tegayo meesha marka iyo dee qof meel daran ka yimi oo aan magaalada ahayn sidaa awgeed ba xaafadeeda aanay raacsanayn magaalada aanay raacsanayn ay ku dayacantay dee dadkaasi imika muddo laba sannadood halasu ku dayacna markii hore mana dad danyaro buu iska ahaa marka xigtana dee abaari baa sii kaba raaciyo waa taa imika waa kadee garamada iska dhex tuban beer ballaadhan oo halkan labada dhinacba taalla waanu nahay dee waxaan anagu dadka ka shaandhoynayaanu u qadiyeyna waanu garan weyn sidaa darteed waxaanu leenahay dee hanaanu ogaado inaanu dadkii magaalada nahay in danyarta nagu fara badantay baahiyaha dadka wax loo siinaya dad ka midaanu anagu nahay caynkaasaanu codsanaynaa leenahayna dadkaa ka mid noqono dadka magaalada haystee mas-uuliyiinta sheeganayaan dadka nagaba reebi weeyaan baan isleena dadka godoon baanu nahay waxna la siiyaana ma jireen barisaab kuxigeen ilaa maayarka xaafadan ka tirsan gobolka dadmadheer in halkan laga tegay inaanay labada dhinac miyiyo magaaladoona aanay lagu tirin inay xaafaddaas halkaa ku dayacan tahay oo laga tegay halkaa waxaan ku codsanaynaa madaxda dhammaanteed waxaan ku codsanaynaa halkaa in guddiida in naloo hagaajiyo in hoos naloo eego waxaan nahay anagu caruur qoon haysanaa ka kooban ilaa dhowr iyo soddon qof yaryar oo nooc walba leh aan waxbarasho ku haysan halkan waxbarasho waan ku caawin waxbarasho la-aan halkan marka magaalada dadka wax loogu daraayo ama maxay haytay caruuraha loo qorayay taayaduu taageersan yihiin inaanay caruuraha igu raacin inay ka haraan hay-adaha iyo dhulka iyo dadka iyo aqoon la iyo agoonsan looga leh inaan kale caruurtaasa leeyihin dadka haystaa waa dad dan yara aan tobanka qof shanta qof ay haystaan aan iska difaaci karin markaa waxaanu doonaynaa marka magaalada dadka wax loogu daraya dadka lagudo isu socoto caruuraha iyo kubay ka haraan lixda sannadood baa lanu gudbi dadka waddanka cidima jir ilaa maantana waa taasoo waa adigaa arkaya wax qaxoonti ku soo galay iyo wax degaashay ahaa waxaanu nahay dad la godoomiye waana la godoomiye waana la godoomiye meellaba kuma tirsanin xaggaa kuma tirsanin xaggaa kuma tirsanin dad godoonoo meel lagaga tagaanu nahay waxaasna dadkii ee dadka u tirsanaa ee ahaa yacni ma garanaysaa dowlad hoose ee ahaa kala yaqiin guddiyadii wixii waa la tirtiray waxaan
سبب علي احمد وررك حكتبيها تلفشن كعالم غاستار مقالة دودويني.